لال قالية هوي جاسنا نكشرا وإحنا ما هاي استعريان تانا وانا هاي ياقون هنتي في عن هيرك يا جمال عمرك إن لي صاحوية وهوي لي دسو Hodan Ahmed Farax waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool degmada Wulwul ee gobolka Cayn. Hodan waxa asibay xanuun la ciifiyay jirkeeda, burburiyeena lafaheeda, waxaana ay muddo la daalaa dhacaysay xanuunkaasi. Hodan ma laha aabe iyo hooyo, kaliyeed ayaa ku nool buulkan yar ee idii muuqda. Waxaana ay fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummada muslimiinta oo ay ka codsatay inay soo caawiyaan dabaysha dhaxanta iyo waliba roobka ayay buulkan yara macariishka yaraydii muuqda ay kaga jirtaa. Waxaana ay ka codsatay ummada muxsiniinta inay u soo dhisaan hooy ay ku noolaato. Telefoonkan shaashadda ka muuqda waxaa iskale Hodan Ahmed Farax ciddi caawinaysa waxa ay ugu hagaajin kartaa amaba ay ka wici kartaa telefoonka gacanta ee shaashadda ka muuqda. Walaal qaliye hoygaas aanan ku jiraa waxna ma haysto curiyaantaana waanahay iyo agoon hanti fiican heerka igu ma laha marka in lay soo caawiyo oo hoy lay dhiso baan rabaa. Hoygayguna waa waxaa waa waabta marka waxaan rabaa inaad hoygu aan walaalayaalii dhistaan oo iga ajarsataan ajarkiina iyo xasanaadkiina idinkaa iskale. Halkan waxaan ku soo booqanay gabadhan oo Hodan la yiraahdo oo aad aragtaan haddeerna weliba qof weyna waxay ku nooshahay meeshan aanu taaganahay aniga sakariyo wadani waanu wada nimi meeshaa dee waxa weeye dhaxanna ka celin mayso roobna ka celin mayso. Markaan soo koobo hadalladeeda gabadhaasi waa agoon waxa weeye reerkooduna hanti ma leh iyadana waad aragtaan magaalada Wulwul bay ku dhex nooshahay hoygaana waa ku jirtaa waad aragtaan waabaha la duubayo dhaxan iyo roob iyo maxay haylatoy dacaduunka xaaladaheedoo dhan gabadhaas halkaasay ku nooshay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa ama muslimiintoo dhan ee na daawanaysa ee hadalkayaga dhegaysata ama muuqaalkayaga aragta ama gabadha muuqaalkeeda aragta inay gabadhaas soo caawiyaan waayo gabadhaas waa qof muslimada halkaasay ku nooshaho itaalkaasay leedahay waa curyaamada waxa laali waxa haysaana ma jirto reerkooduna hanti male. Marka ummadda waxaan ku codsanaynaa gabadha inay soo caawiyaan oo maxay haytay hooy hanti oo maxay haytay dhaxanta ka celiya oo roobka ka celiya ay u soo dhisaan maxay haytay intii tamarkeeda annaga oo maxay haytay muslimiinta ka mid ahna dee waanu idinla qabanaynaa waa idinla wadaynaa. Marka waxaanu idinka codsanaynaa si degdeg ah Hodan in wax loogu qabto dal iyo dabadba muslimka jecel inay wax sii baxsadaan. Waxay wuxuu yidhi Soomaalidu waxay ku baahmahdaa moogta curyaankaba cagara looma waayine caynka waxaa loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cilmi qaataan ilaahayada xoog ma waayin hantina ma waayin laakiinse ilaahay ummadda xoogana leh hantida leh buu ku eegeegayaa maaragtay si qofkooda muslimiinta ee jilicsan ay u galaan. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal anaan hadalkaba badin inaad gabadhaas soo caawisaan inaad gabadhaas soo caawisaan meel kasta aad joogtaan hadayadaha islaamka muslimka meel walba ku nool mid dalka jooga mid dabadda jooga gabadhaa la soo caawiyo. Dadka baahiyaha gaarka qabaha ayaa waxa ay u baahan yihiin in la garab istaago maadaama aysan jirin cid si gaara ugu tacalluqda.